السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka koowaad waxaan halkan tacsiyo dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqooyinkii shalay ka dhacay degmada Ceelaf Weyn. intii geeriyootay Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dambi dhaafna siiyo. intii naga dhaawacantayna in Ilaahay caafimaad siiyo. waa ayaan darro runtii aad baa ayaan darro u tahay in muddo 3 sannadood ka badan oo inagu soo noqnoqdo dagaalkaas ahliga ah ee ka jiray degmada Ceelaf Weyn. anigu sanaag waxaan ka imid wiil ka hor iyo wafdi ballaaran oo xisbiga wadani waan soo maray dhammaan deegaanadaas. colaaddu way muuqatay, shacbigu wadooyinka qoryo la taagnaayeen. ciidanka ammaanka ee Soomaaliland halkaa joogay aad bay uga warsanaayeen in any minute uu dagaal dhici karo. Suudaan aadan baa hadda mahmaahayay waxay la tahay xukuumaddu arrintaa dee way ku dhex jirtay intaas. dadka shacbiga iyo salaadiinta iyo dhaqankuna waa ku dhex jiray. waxay la tahay xukuumaddu waxa caddaatay halkaa dee inay ku fashilantay oo ay nabaddaa xidhi kari weyday. awooddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa. awooddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa. waxaa kaloo iyaduna la yaab leh in madaxweynihii jamhuuriyadda Somaliland oo isna shalay yidhi baaq baan diray 1 daqiiqo ka yar. waxay la tahay dee madaxweyne kale waddanka ma ogin oo xukuma, mas-iilaaya waddanka xukuma weli. hadduu madaxweynuhu baaq dirayo weli amar baa la rabay inuu diro shalayto, amar oo amro hay'adaha amniga oo dadka shacbiga talo u soo jeediyo oo diro guurtida iyo dhaqanka Somaliland. intaa ka badan baa laga rabay shalayto. waxaanay runtii tusaysaa shacbiga niyad jab iyo taalyaraanta xukuumadda Somaliland ee hadda jirta. waxaan ugu baaqayaa shacbiga walaalaha ah in marka hore colaadda la joojiyo. colaadda weyn la joojiyaa. colaadda weyn la joojiyaa. durbaanka colaadda weyn la joojiyaa. waa in loo soo noqdo caqligu loo soo noqdo. dad walaalaa weeye. Ceelaf Weyn taariikhdiisa lagu hayo waa meelihii ugu nabadgelyada badnaan jirtay Somaliland. weliga dagaal heli kama dhicin. maxaa soo galay talow? dadku waxa la garanay farta ku fiiqayaan. dee waxa laga saaro meesha. waxa nabaddu u xidhmi leedahay waa in xukuumaddu baadho. waa in cid walba la xanuujiyaa oo nabad diidan. hadday reerahan dagaalamaya yihiin, hadday cid kale yihiin, xilkaas wuxuu saaran yahay xukuumadda. annagu xisbi ahaan, wadani ahaan diyaar baanu u nahay inaanu gacan siino xukuumadda, inaanu gacan siino madaxda dhaqanka, inaanu gacan siino deegaanka. diyaar baanu u nahay hadh iyo habeen. heegan baanu u nahay arrintaa. wax kastoo lagu nabadaynayo ee nabad loogu keenayo shacbigaas diyaar baanu u nahay. waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan madaxda dhaqanka ee Somaliland gobolkay doonaan baa joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka. waxaanu soo jeedinaynaa culimada, waxaanu soo jeedinaynaa ganacsatada. waxaanu ugu baaqaynaa cid kastoo colaadda horinaysa inay dambiilayaal yihiin ay farahana ka qaadaan in colaad la horiyo. wixii colaadda raba ama horinaya inaynu meel uga soo wada jeedno shacbi ahaan iyo qaran ahaan iyo xukuumad ahaan baynu u baahan nahay. xukuumadda waxaa looga baahan yahay tallaabo inaad adag. waxaa looga baahan yahay inay nabaddu xidhanto oo hadday tegayso in cid lagu laayo nabadda waa in nabadda cid lagu laayaa. nabadda xukuumaddu waa inay iibsataa. xukuumaduhu nabadda waa la iibsadaa mararka qaarkood. rag dalka nabadeeyey nabadda way iibsadeen. madaxweyne cigaal iyo madaxweynayaasha ka dambeeyey mid nabadda. marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland inay xoogna wax kaga qabato, xigmadna wax kaga qabato, nabadna la soo celiyo.
ayaanu ugu baaqaynaa shacbiga waanu ku celinaynaa waanu ugu baaqaynaa in qof kastaa uu nabadda ka shaqeeyo colaadana la joojiyo dadka isdilayaa waa mustaxiil dee dadka isdilaya qaarkood inay isdilaan waxaa laga yaaba inay abtigiin isdilayaan marka nabadda ha loo soo noqdo caqliga ha loo soo noqdo xukuumaddu waajibkeeda ha gudato inaanay xukuumaddu dee arrintaa sidii loo baahnaa aanay u gelin waxaa calaamad u ah wasiirkii daakhiliga weli hargeysa jooga waxay xabaddii ugu horreysay markay dhacday qofka ugu horreeya baxa inuu isaga noqdo oo xabadda dhex taagnaado nabad ayaa looga baahan yahay ammaanka dee xukuumadda ka mas-uula waxa uga sii mas-uula arrimaha gudaha sidii lagu celceliyeyna annagu xisbi ahaan iyo shacbi ahaanba waxaanu diyaar u nahay cid kastoo hawsha nabadda inta ku jirta ama gelaysa inaanu gacan ku siino annaguna diyaar baanu nahay inu ka qayb qaadanno asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu